Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ee mudanyaal ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay ku xigeenada gudoonka baarlamaanka ee maamulka gobolka Shabeelaha dhexe ee kan degmada Jowhar Wafti gudoomiyaha ayaa markii uu Jowhar soo gaaray ayaa waxa uu kulamo la qaatay xubnaha baarlamaanka mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ee gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Axmed Meyro Makran ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay waan soo dhaweeyayna caasimadeenii oo muddo ka maqneeyeen ku soo dhawaada oo malaha xilli jiilal ahaa anaga tagtay anagoo barwaaqaysan ku soo dhawaada oo biyo ay fakaayaan oo laga xilxilihay deeri gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa dhankiisa madasha ka hadlay aad baan ugu soo dhaweeyaynaa si farxan aan ugu soo dhaweeyaynaa waxaan leenahay soo dhawaada qalbi furan gacmo furan ku soo dhawaada gobolkan magaalada Jowhar ama caasimadda Hirshabeelle awal xogaa kuleyl baa jiray xogaa wey waa ka xataa eber noqday haddana ilaahay maaragtay mahadiis naxariis badan baa timid roob baa yimid waxaan soo dhaweynaynay maanta gudoomiyaheenni baarlamaanka iyo waftiga uu hoggaaminayay oo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada ka mid yihiin waxaan leenahay soo dhawaada waxa ku soo dhawaataan caasimadda Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhankiisa ka warbixiyay safarkii uu ku maqnaa iyo wixii uu u soo qabsamay waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan soo dhaweyntii aan soo dhaweysay aan idinkaga mahadcelinaynaa way kacayaan gudoomiyaashayda ay kacayaan iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan xubnaha yacni baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan yacni marti sharafta kale aad aan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanad Allah idinka siiya maarsa aan u meeshaan ka tagay waxaan halkaa u aaday wafdi oo ariga muxuu ahaa aan ka mid ahay ayaa waxaa lagu casuumay oo baarlamaan ka mid ah furitaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose oo halkaasi aan muxuu ahay ku casuunay khudbadna aan ku lahaa yacni aan afkeena ku hadlay halkaasi ka jeediyay kadibna haddana safarkii seminaarkii xildhibaanada Nairobi aniga gudoomiye ku-xigeenka aan u aadnay runtii jawi fiican ayuu nagu soo dhammaaday si yacni cilmi iyo aqoon kursi fara badan ayaa runtii xildhibaanada ka heleen iyo dhammaan macal gudoonka halkaasna waxaan kula kulanay hay-ada kale oo iyagana dee dadkii yacni taageera baarlamaanka runtii qaar ay halkaa yimideen si SSF oo mar dhow yacni dhismihii baarlamaanka ayaa bilaabanaya Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar